inkastoo aan misiribaday inaan dulmi ku xidhnay, laakiin maadsiin dulmi baan ku xidhnay, dulmi baan nagu xukumay, xaq daran nagu xukumay. Oo yacni waxaan ka wadaa yani waqti adag oo karti wanaag jacayl ixtiraam qadarin intaba na siiyey warfidiyaanada Soomaaliland iyo dadka kale ee warfidiyaanada ay hadlayba. Waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah. Cabdimaalik Mascuul Doon oo aan wada deganayn oo labada biloodba wada deganayn, xaqiisi xuquuqdiisa isaguna leh, oo muwaadina oo samafala ah oo qof fiicana oo qof dadaalaya oo u baahan isagana in la fahmo, fahamkiisuna ay ku xidhan tahay in laysku soo dhawaado. Aniga Maxamed Cabdiiliig waxaan doonaynay muddada sanadka iyo afarta bilood ah ee nalagu xukumay in aanu dhammaysanno, annagoo u arkayna inay sharci darro tahay, annagoo u arkayna in xeerka nalagu xukumay uu yahay Soomaali Penal Code ama yahay xeer aan shaqayn. Ku dhawaad muddo saddex bilood ah ay ku xidhnaayeen jeelasha magaalada Hargeysa wariyaasha kale Cabdi Jawaar Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Sheekh Qili, mulkilaha telefishanka MMTV, maanta ayay xorriyadooda dib u heleen kadib markii uu cafis madaxweyne u fidiyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Markii ay kasoo baxeen jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ayay warfidiyaanka la hadleen, waxayna u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sida ay xorriyadooda dib ugu heli lahaayeen. Ugu horreyn waxaa mahadle subxaanahu watacaala ilaahay oo muddo ka badan 180 cisho oo aanu ku xidhnayn xabsiyada magaalada Hargeysa maanta noo suurageliyey in dib xorriyadeeda aan u helo. Wixii mahadnaqan waa dambaysan doonaa, laakiin maadaama waqtiguna ay maanta yahay cadcad kulayl oo dadkuna ay aad u badan yihiin, waqti dambena ay tahay waan soo kooban doonaa insha allah. Wixii dambe dib ayaan iska iman doonaa. Muddadii anagu aanu xidhnayn aniga walaalkay Maxamed Cabdiiliig marka laga soo bilaabo 13-kii bishii Abriil oo sifaan sharci ahayn oo sifo caburina oo sifa ah ha shaqaysanina iyo ummadda ha u adeeginaa oo aan u arkaynay nalagu xidhay muddadaasi 8-ka cishaa ee dhalaadka nalagu haystay, islamarkaasina xukunno baadili ama sharci darri ay noogu dhaceen. Haddana maanta anagaa soo baxnay, waa ilaahay mahadi, ilaahay ayaa mahadle. Aniga Maxamed Cabdiiliig waxaan doonaynay muddada sanadka iyo afarta bilood ah ee nalagu xukumay in aanu dhammaysanno, annagoo u arkayna inay sharci darro tahay, annagoo u arkayna in xeerka nalagu xukumay uu yahay Soomaali Penal Code ama yahay xeer aan shaqayn oo yahay xeerka ciqaabta guud oo shacabka Soomaaliland aan qabnayn uu gafku yahay lagu xukumo, maadaama Soomaaliland muddo 30 sano ka badan ay gooni u taagan tahay, ay Soomaaliland gooni u jirto, in haddana xeerarkii dowladdii Soomaaliya ee kalitaliskii xeerarkii lagu caburin jiray warbaahintii dadka shacabka, in maanta aan lagu xukumo shacabkana lagu xukumo, waxaan u aragnaa galdarro iyo gaf. Wixii dambe aan 10 sano dib ayaan uga hadli doonaa muddada aanu xidhnayn iyo muddada aanu xukunayn. Intaba waxaan u mahadcelinaynaa ugu horreyn saaxiibadaydii warbaahinta oo aanan kala qaadayn. Guud ahaan saaxiibadaas waxay muujiyeen in aniga Maxamed Cabdiiliig aan kasoo jeedno qabiil gooniya oo ka awood badan dowladda, oo ka awood badan cid kasta oo isbida inay tahay awood sheegata. Aniga Maxamed Cabdiiliig ma cadhaysnin, ma nihin dad caloosha wax ugu haya, cid kasta oo na dhibaataysay, cid kasta oo xarig sharci darraa iyo xukun sharci darraaba noo geysatay, cafis bay naga yihiin. Baasha warbaahintana laguma argoosto, waa xirfada warbaahintu, maaha baha lagu argoosto, kuma argoosanayno. Laakiin dowladda waxaan leeyahay aroon maanta wax badan odhanahayn, maadaama waqtigu ay tahay waqti adag, waxaad kulushahay. Haddana dowladdu waxaan odhanayaa warbaahinta ku kalifina in ay ka leexato sida sharciyada uga leexan, saan ayana sharciyada uga leexato. Haddii dowladdu ay kalitalisnimo muujiso oo warbaahinta xidhxidho, warbaahinta ma jirto wax u diiday inay ku argoosto xirfadeeda. Ma doonin inaan ku argoosanayna cid aanu dhibaato u geysano mihinteeda, dalkayga oo adeeginaya dadkayga. Dhibaatada halaga daayo warbaahinta leeyahay, aad baad mahadsantahay. Ilaahay baa keligii mahadle, ilaaha khaaliqa noo qoray inaanu xidhnaano muddada intaa leeg, qadarkiisana aanu ku xidhnayn, qadarkiisana aanu ku soo baxnay ayaa horta mahad iska leh. Noloshna isbeddel iyo faham iyo waxay leedahay kolba weji. Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaano muddo 4 bilood ah oo noqonaysa 13-kii Abriil ilaa iyo 2 July oo aan maanta joogno, sharciga dowladda 20-kii maalmoodba bilba u dhigantaa
waxaan xidhnay 82 maalmood oo u dhiganta sharciga dawladda 4 bilood ayaan xidhnayn Ramadaan tiibay ahayd een waxaan ku faraxsanahay inaan baranay walaalo kale oo xabsiga ku jira oo dad fiican ah oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aasaasiyadkooda uu kala duwan yahay waxay ku xidhan yihiin kala duwan yihiin oo maanta hadii banaanka aanu joog lahayn aanan baran lahayn een laakiin maanta aan dareemi kareyno een xabsiga iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo duruufta lagu qabo aan maanta ka hadli karno anagoo shalay hadaan suxufiinaa inaan ka warrami kareynin jeelka weyn ee Hargeysa waxaan hormariyay waligeey in badan ilaa intan Soomaaliland ay jirtay boo hormariyay aan garaadaystay laakiin alxamdulillaah hadana inaan maanta soo arkay dadka ku jira nolosha ay ku jiraan iyo sida uu yahay jeelkaas een waan ka hadli doonaa waqti badan maan wax badan ka hadli doonaa insha Allah een mahadnaqa ugu weyn ee aanu aan sameynayaa maanta waxa weeyaan een warbaahinta adkaysi badan warbaahinta waliba wariyayaasha khaasatan wariyayaasha een kaalin mug leh ka geystay inay culayskayaga iyo duruuftay aanu anagu ku jirnay ay nala tacaalaan oo yacni waxaan ka wadaa yani waqti adag oo karti wanaag jacayl ixtiraam qadarin intaba na siiyey warfidiyaanada Soomaaliland iyo dadka kale ee warfidiyaanada ay hadlayba waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah walaalada dhabta ah warfidiyaanada suxufiyiintu hiilka maanu weligay waxa odhan jiray markaan anigu aan warbaahinta ka shaqaynayay waqtigaan bixino nolosha aan bixino dadaalkaan bixino inaga walaal ah anu walaalkay Mareykan buu yimid halkan buu joogaa intaasoo cushu dadaalayay wuu soo dhoofay waxa laga yaabaa inaanu 6 bilood 4 bilood 5 bilood hadli jirin laakiin wariyahan wada noolnay oo nolosheeda qayb ka ahaa isagaan markaa walaal rumaheen dadaalkii iyo kartidiina maanta de waa ku halka ay ka muuqato way tuseen waan arkay dad fiican oo dadaalay karti u yeeshayna xirfadooda difaacaan warbaahintu inay xuquuqdooda difaacdo xaq bay u leeyihiin inay xirfadooda difaacaan ayay xaq u yeesheen waa dadaasheen waan idin mahadnaqayaa dadaalka aad samayseen iyo kartida aad samayseen qodobka ugu weyn waxa weeyaan xuquuqda aasaasiga ah ee aan leenahay inaan u noolaano ee warfidiyaanadu ay u noolaadaan waa shaqadeena bulshadu iyo dadka aan u waramayna waxa weeyaan haddaanu suxufi jiri lahayn shaqadaada laguma ilaaliyeen mas-uulku kuma ilaaliyeen haddaanu suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho dowladda iyo cid walbaba haddii aanu suxufi jiri lahayn xaq umaad hesheen in dhaqaalahaaga lagu ilaaliyo lagu kaantaroolo haddii aanu suxufi jiri lahaynna xaq umaad hesheen oo maad hesheen in noloshaada iyo mustaqbalkaaga horumarkaaga laga shaqeeyo haddii aanu suxufi jiri lahayn adeega aasaasigeed ku naaloonaysa maad hesheen marka qofka siyaasigeed aaminayso waxaad aamintaa haddii aanu suxufi jiri lahayn oonu ilaalin lahayn siyaasiga suxufigu inaanu suxufigu xaqa inaanu siyaasigu xaqaaga ku siiyeen ama been ha lagu sheego ama run ha lagu sheego qofka dadweynaha ee shicibka ee loo shaqeynayo haddii shaqada aad ku faanayseed ama agaasimaha ka tahay ama maamulka ku tahay waxaa kuu ilaaliyaa qofka suxufiga hadduu ku dulmiyo mas-uulkaagu kuu hadla meesha aad ku soo baxsataa waa qofka suxufiga meesha lagu bahalagelinayo siyaasigu kaaga dhigayo suxufiga nin dhibaato badan maaha suxufi haddaanad haysan shaqadaaduna sumcad ma yeelateen adeegaaguna mu noolaadeen shaqadaaduna ixtiraam may hesheen mustaqbalkaagana lama shaqeeyeen doorashana may qabsoonteen 500 oo dulmi oo ishuursan ayaa ka dhici lahaa halka haddaanu suxufi jirin marka suxufiga beenta lagaaga sheegayo iyo suxufiga lagaaga sheegay inaanu muwaadin ahayn iyo suxufiga lagaaga sheegay inuu qaran dumis yahay waxa weeye ninka siyaasiga dan u leeyahay buu marsada marka waxaan leeyahay aaminina waxaan adigu aaminayaa waxa weeyaan adigu haddaan aamusno oo aan kamaradaha wada dhigno qofka wasiirkaad u shaqeynaysa qofka mas-uulkaad xafiiskiisa ka shaqeynaysa 20 adeerkii iyo 20 maamulkiisa buu keensan lahaa adiguna xaq maad hesheen mushaharna maad hesheen dulmigaaga meelad kaga heshana maad hesheen saxaafaddu waad ku gaadhsiisay qof wal oo muwaadino inaad si xorriyad wax hadasho marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan dadweynaha caadiga ah yaan saxaafadda laydiinka dhibaato gelin oo laydiin odhanin saxaafaddu waxaasay samaysaa ama saxaafaddu dhibkaasi haysaa qalad iyo saxba way leedahay anoo waxaan aaminsanahay inaanahay suxufiyiin xirfad leh dalkooda u shaqeeyey dalkooda jecel Soomaaliland cid walba ka jecel Soomaaliland uga hiil badan Soomaaliland ka jecel ka siyaasiga maamulaya ayaan aaminsanahay inaan anagu nahay waan
مهند قیاد داد که کلاه کش قیاد حد گیگی نی ما رکتی مسئولیت از کساران آن صبح نه آن نقرن داد صبح آن حریه دو دید به هلا آدم هستین ولی الله فی عن یاد دادن اکسنا و کنمید عبدالملک مسعود دوم با کمی داد داد که آن کنمید و حق دم ان شاء الله که قال دید دارن عبدالملک مسعود دوم آن ود دگنین الله بذار بلود بود دگنین و حقیسی حقوقی سی سگون الله و موادنا و سما فلا و قفی عنا و قفت دالیا و او با هنی سگنا این لفهمو فهم کیسی نه یک حرفان تاین لیسکی سود وادو مرکا آدمانو مهند قیا داد که اتکیسی که بدن سمی اهل کیگا هویی دی ولی الله دی een arurtayda haaskayga dhamaantoodba iyo walaalada kale ee soo booqanay ee noo hiirinay ee ixtiraamay ee jecla ee soo dhaweynay iyo askartii sida fiican noola dadaashay nala shaqeysay laakiin duruufo badan waxaan jecelay inaan si sax ah uga wada hadalno waqti dheer qaadano taariikh badan baan qornay nolol badan baan qornay faham badan baan qornay waxaan jecelnay insha Allah inaan ka hadli doono wax badan oo wanaagsan insha Allah iyo duruufaha jira ee saxda ah baa aad baan ugu mahadnaqaynaa een waxaan ku soo baxnay sida maaragtay Cabdibaar نانو شایعی این عفیس مدحونه مدحونون و مهتنی های اینکه سونام میسری بدین اون دلمی کوچن نی لکو مهتنی دلمی وان کوچن نی دلمی وان نگو حکومی عقدران نگو حکومی قاب کن نوادی اکسی وحنا نوادی و حاصل دویچن لکن مدحونون و مهتنی هدی و ده عفیس کانه یسوع سمیی آد بانو مهندقی آدیاش کلیکش ابران شکر سی بی ای تی وی هرگز